maxaan ka ognahay weerarka qorsheysan ee caawa ka dhacay gudaha xerada jeneral Golden ee magaalada caasimadda ee Muqdisho? macluumaad kooban hordhaceen muuqaalkan kugu haya soo dhawaada halkan waa hiraaweyn waxaan ahay Sanad Cali Axmed. wararka naga soo gaaraya gudaha xerada jeneral Golden ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ku waramaya in halkaas uu ka dhacay weerar qorsheysan kaas oo fuliyay askari ka tirsan ciidanka dawladda federaalka ee Soomaaliya. saraakiil muhiim ah oo isugu jira Soomaali iyo Imaaraadka Carabta ayaa howlgalkan lagu dilay iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliyaba. haddaba urur gaar ah oo si gaar looga goxulay ciidanka tababarka uu siiyay ustaga Imaaraadka Carabta oo ku sugan xeradaasi askari ka mid ah ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey weerarkan qorsheysan ee ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. ilaa hadda inta markaasi wararka hordhaca ay ku waramayaan waxaa ka mid ah in howlgalkaasi lagu dilay ninkii ugu sarreeyey ciidanka isutaga Imaaraadka Carabta ee koonfurta Soomaaliya nin lagu magacaabo Maxamed Mubaarak waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadka ku geeriyooday weerarka sida wararka ugu badan ee xaqiiqda u dhow ku waramayaan inkastoo weli dowladda Soomaaliya warkan aysan si rasmi ah u xaqiijinin ama aysan u beenin. sidoo kale nin kale oo isaga lagu magacaabo waa sargaalkii isutaga Imaaraadka Carabta ee haysta xeradaasi ee lagu magacaabo Gordon ee isla Muqdisho isaguna waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadka weerarkaasi ku dhintay ee wararka qaar ayaa ku waramaya. sidoo kale madaxa qaybta tababarada ee xeradaasi isaguna waxa uu ka mid ahaa saraakiisha la warinayo in howlgalkaasi ama weerarkaasi uu ku geeriyooday. madaxii gaadiidka isaadka ee ajaanibta u dhashay Afrika ayaa isaguna la sheegay in uu markaasi ka mid noqday. saraakiil kale oo Soomaaliya waxaa la warinayaa inay ka mid yihiin dadka howlgalkan gaarka ah markaasi ku geeriyooday. dad kale oo dhaawac ah ugu badan saraakiil iyo askar Soomaaliya ayaa sidoo kale jiro. dhacdadan xog faahfaahsan weli oo kumbilad ama dhammaystiran lagama hayo maadaama ay ka dhacday gudaha xer ciidan oo ku dhex tala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. dowladduna iyo wasaaradda difaaca iyo taliska xooggan weli arrinkan wax warakama uu soo saarin. faahfaahinada dheeraadka ah ee kasoo baxa saraakiishan Imaaraadka ah ee la xaqiijinayo inta ugu badan dhimashada saddex ka mid ahaa iyo kuwo kale oo Soomaaliya dowladda maxamed ku dhigay doona muuqaalada dabadgal. ogeysiis ogeysiis waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo tayo sare leh. koorsooyinkaasi waxay kala yihiin kow binary options oo ah koorso aad ku baran doontaan digital training gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. waa xirfad shaqo abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqo la'aanta ee ku haysato. labo maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorso tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. saddex luqadaha sida English, Kiswahili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan iyadoo si heer saraha lagu bari doono. afar barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. haddaba wixii faahfaahintaasi dheer booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho gaar ahaan suuq bacaad Rugsan Mall ama ka wac taleefannada iyo emailada shaashadda ku qoran.